iyadoo xukuumadda Soomaaliland iyo golayaasha baarlamaanka iyo guurtidu dhawaan ansixiyeen saldhigga Imaaraadka Carabtu ka dhisanayo magaalada Berbera ayaa waxa arintaasi aragtiyahooda ka dhiibtay dadweynaha magaalada Ceyr Gabo kuwaasi oo ku kala aragti duwan dhismaha saldhigga cusub ee Imaaraadku ka yagleelayo gudaha dalka Soomaaliland dadweynahan oo ka hadlaya aragtiyoodina waxa hadalladoodii ka mid ahaa run ahaantii dadku waxay ku xamalayeen xantooda u badnayd in aanay jabriyada Soomaaliland aanay gacan aanay ku lahayn saldhigga military runtii hantii dhowrihii guud ee Soomaaliya xalay waa dhageysanayseen dadku waa dhageysanayeen taasoo hantii dhowraha guud uu ka hadlay maamulkii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkan jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waday heshiis yar wada galay buu taasina waxa uu cuntamaysa maaha saldhigga waa taageersanay fasixiisa waan taageeray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Siilaayo arrika uu soo jeediyay saldhigga Berbera waa ku taageeray saldhigga Imaaraadku ka furanayo Berbera aad baan uga soo horjeednaa haddana gobolka sanad ku hadlayna dhalinyaradooda kooliyi baarlamaanka ee laftuubana waa ka xunahay waxa laala wuxuu noo soo kordhinayaa aan dagaal ahayn iyo xutiinta halka laga duulayaa ma jirto marka waxaan leenahay dawladda arrinka dib uga fiirsato Berbera la leeyahay laga bixinayaa militariga la siinayaa anigu mabdaayga ma ogoli sababtoo ku ah dalku dagaal iyo foodo ma baahna gantaalka xuduudki soo rido dadweynaha ku dhacay ayaa dalka ma taageersanin waxaan taageersanay waa ka soo horjeeda haddaan ka hadlo raygii ka dhiibto in arrinta laga saldhigga Berbera laga dhiganayo caalamku wayna diidi meel kasta waa tagnay 200 iyo 200 dowladood bayna diiday marka waxaan leeyahay caalamka dowladda naga xidhay daaqadaha ku garaacayna saldhigga isboo soo dhaweeyna saldhigga Berbera sida dadku shacabka Soomaaliland wada ogyahay waa xukuumadda iyo sida la sheegay dawladda federaalka ayaa heshiis Imaaraadka la galay waa sababta loo qarinayay sida xanuhu sheegayaan waa sababta loo qarinayay heshiiska in la soo bandhigo waxa la leeyahay heshiiskaas dawladda federaalka iyo Soomaaliland iyo Imaaraadka ayaa labaduba saddexdaas ayaa wada galay shacabka Soomaaliland waxaan u cadeyn qaadan maayaan afkaarta aan ka qabo anigu waxaan soo dhaweynayaa go'aanka xukuumadda baan taageersanahay waxaan ku taageersanahay mar haddaynu golayaal dooranay oo xukuumad dooranay wixii ay soo saartay ayaan ku qanacsanahay waxaan ku qanacsanahay go'aanka ay dawladdeenu ku dhawaaqday waana xilkeenu u dhiibanay waxa jirta ninka waxa joogaan garan waxa soo socdana ma garto ma garanay koodi anigoo ninka soo horjeedna xafiisiga la leeyahay Berbera laga dhigay magaalada xeebada Berbera anigoo ka hadlaya saldhigga Berbera sharciga dawladda soo riday waan ku raacsanahay oo aad baan ugu taageerayna dawladduna xilki ay lahayd bay gudatay waajibkeeda ay qabsanaysa waanu taageerayna adeer labadii daraa la iskuma daree mid uun daa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceyr Gabo.